kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararkii u dambeeyay dalka Itoobiya oo maalmahani ay dib uga qarxeen qalalaasay oo kale iyadoo gobollada oromada iyo walayta ay ka socdaan rabshada iyo barnaamijyo xoogan taariikhdu waa 19/8/2020 ku soo dhawaada wararkii u dambeeyay Itoobiya oo faahfaahsan aan ku bilownay dhammaan gobollada oromadu ay degto waxaa maanta ka socda mudaharaad iyo waaweyn oo ay kaga soo horjeedaan taliska Addis Ababa waxa ayna ku dalbanayaan in la soo daayo hoggaamiyeyaasha shacabka oromada Jawaar Maxamed Baqala Gabra iyo Daud Dibsa sidoo kale waxaa la sheegayaa maalmihii la soo dhaafay in ay jeelka loo taxaabay lama magarso oo horey u ahaa madaxweynaha gobolka oromada markii dambena ahaa wasiirkii gaashaandhigga ee dalkaasi Itoobiya iyadoo maalinnimadii shalay ay taariikhdu ahay 19/8/2020 uu Abiya Axmed Anil la sheegay in uu magac oromo wato balse uu yahay axmaar oo u magacaabay wasiirka gaashaandhigga dalka Itoobiya maalmahan shalay iyo daraad iyo maalintii ka horreysay waxaa ka socda gobolka oromada bannaanbaxyo iyo rabshada xoogan iyaga oo wadooyinka waaweyn ee xidha dalka Itoobiya ay bannaanbaxayaashu xidhayaan sidoo kale ciidamada booliska caadiga ah liyu booliska iyo qaar ka mid ah ciidamada militariga Itoobiya ayaa waxa ay ku beureen dadka rabshadaha iyo barnaamijyada ka wada dalkaasi ay ka soo jeedaan qoomiyadda oromada baraha bulshada ayaa waxaa si weyn loogu faafinayaa ama loogu arkayaa ciidamada dareeskoodii qaba oo la hawlgalaya dhalinyarada ka soo jeeda oromada ee loo yaqaan qayro ciidamada dareeska booliska iyo kiliyu booliska sidoo kale dareeska militariga wata ayaa waxa ay xidhayaan wadooyinka waxaana la arkayaa sawirro baraha bulshada lagu faafiyay oo muujinaya iyaga oo wadooyinka geeda ku geynaya sidoo kalena dhagaxyaan waaweyn dhigaya waana laamihii amniga ee dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya kuwaasi waxa ay si adag uga soo horjeedaan sistamka Abiya Axmed uu wax u hoggaaminayo iyada oo dad badan oo dowladda u shaqeynaya ay ku biireen mucaaradka sidoo kalena ay hadda ka qayb qaadanayaan rabshadaha xooggan ee dalkaasi ka aloosan maalintii labaad waxaa gobollo ka mid ah Itoobiya oo ay ugu horreeyaan dhulka ay degaan oromadu iyo sidoo kale walayta waxaa ka socda bannaanbaxyo iyo rabshado aada u ballaaran kuwaasi oo lagu leynayo dadka u shaqeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale laamaha amniga ee ka amar qaada naya Abiya Axmed maanta oo ay taariikhdu tahay 19/8/2020 waxa ay wararkan soo gaaray ay sheegayaan in nin xil sare ka haya dowladda Abiya Axmed uu ka soo jeeday oromada balse magaciisa aanan helin oo dhammaystiran magaciisa horena uu yahay daarin inuu xilkii iska casilay isaga oo ku biiray dadka rabshadaha ka wada dalkaasi waxaa la sheegayaa in xil sare oo uu hayay oo ahaa ninka ugu dambeeya ee hadda xil muhiima ka haya dalka Itoobiya ee ka soo jeeda qoomiyadda oromada inuu maanta ku dhawaaqay inuu xilkaasi iska casilay waa ninkii ugu dambeeyay qoomiyadda oromada ee xil sare ka haya dalka Itoobiya intii hore oo dhan waxay ahaayeen wax iyagu iscasilay ama wax xilka laga qaaday ama la xidhay xaaladdu aad ayay u qasan tahay waxaana baraha bulshada lagu faafinayaa dad qaba nabarro iyo dhaawacyo aad u waaweyn kuwaasi oo ay soo gaadheen kadib markii dagaal la hoolmaanay ay dhex mareen dadka rabshadaha wada iyo laamaha amniga ee sida tooska uga amar qaata Abiya Axmed gobolka shucuubta koonfureed ayaa iyagana waxaa ka socda rabshada iyo barnaamijyo xoogan waana meelaha ciidamada Itoobiya dhibaatada ugu badan ka geysteen qoomiyadda walayta ayaa waxa ay doonaysaa in la siiyo kilala oo ay madaxweyne iyo sistam dowli oo dhammaystiran waxa ayna sheegeen arrintaasi Abiya Axmed in markii hore uu kula heshiiyey kadibna uu heshiiskii uga baxay bannaanbaxyo iyo rabshada aad u waaweyn ayay wadaan iyagana waxaa lagu fasaxay ciidamada militariga iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee koofiyad casta waxa ayna ka laayeen dad aad u tiro badan waxa ay soo tuurahayaan oo baraha bulshada ay ku faafinayaan dadka dhaawacyada halista qaba iyo sidoo kale kuwa meyda oo la laayay arrimaha bini'aadminimo ee ugu daran waxay ka socotaa gobolka shucuubta koonfureed gaar ahaan qoomiyadda walayta kuwaas waxaa loo geystay dhibaatadii ugu badnayd waxaana lagu fasaxay ciidamada Itoobiya ee sida gaarka u tababarana iyaguna waxa ay samaynayaan rabshada iyo barnaamijyo ay kula dagaalamayaan ciidamada iyo cid kasta oo u shaqeysa dowladda uu hoggaaminayo Abiya Axmed hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa waxa ay ka hadleen dhibaatooyinka ka socda dalka Itoobiya waxa ayna sheegeen Abiya Axmed inuu faraha kula jiro dhiigga isaga oo ay sheegeen
sheegeen in la gala noqdo bilada nabad adduunka ee dhawaanta la siiyay abiya axmed ayaa la sheegay in uu san u qalmin in uu haysto bilada nabad adduunka maadaama oo uu dambiyada dagaalka geysanayo wadanka Itoobiya isaga oo lagu eedeeyay in uu dhibaatooyin iyo arrimo bilaa aadminimada ka baxsan kula kacay qoomiyadaha oromada iyo walayta kuwaasi oo dad aad u tiro badan laga xidhxidhay kuwana ay dhinteen kuwana ay dhaawac la jeefaan ilaa iyo xilligani oromadu iyadu waxa ay wacad ku martay in ay xoog adeegsanayso ayna abiya axmed isdhaafsinayso oromo way madaysan tahay dhammaanteeda hal dhinac ayay u wada jeedaan gaal iyo islaana mana kala laha qabiil waxa ayna meesha dhaafinayaan in abiya axmed uusan dib u soo laabanin waxayna sheegayaan inay keensanayaan nin ayaga ka amar qaadanaya oo ka soo jeeda qoomiyadda oromada waxa ayna ku doodayaan in ayaga rabitaankooda markii hore abiya axmed uu ku imaaday haddii sida ay rabaan uu u shaqayn waayana inuu meesha ka baxayo oo qof ayaga rabitaankooda ku shaqaynaya uu meesha imanayo abiya axmed markuu imanhayay xilka ra-iisul wasaarenimada waxaa ka mid ahaa dadkii ku soo dhaweeyey ama oromada ku qasbay inuu xukumo ninka hadda u xidhan ee lagu magacaabo lama magarsa kaasi oo qoomiyadda oromada oo rabshada waday ku qanciyey in uu isagua uu mas-uul ka yahay wixii dhibee ka yimaadana uu asagu tunga saaranayo maadaama oo lama magarsa oromadu ay aada ugu qanacsanayd waxay oromadu ogolaatay hadalkiisa sidaa ayuuna ra-iisul wasaare ku noqday abiya axmed balse ninkii lama magarsa ahaa ee abiya axmed meesha keenay maanta jeelka ayuu ku jiraa madax badan oo oromo ah iyo daday aada ugu qanacsanaayeenna way xidhxidhan yihiin kuwa kalena waa la dilaya xaaladdu aad ayay u qasan tahay waxaana suurtagal ah in dowladda abiya axmed ay sida ugu dhaqsiyaha badan meesha ay uga baxdo iyada oo qoomiyadaha kale sida tigreegana ay iyagu go-an yihiin abiya axmedna uusan deegaanadooda ka arriminin gobol kasta tuulo kasta magaalo kasta oo ka mid a dhulka oromada maanta ilaa iyo shalayto wax dhaqdhaqaaqa kama jiro waxa ayna u xidhan yihiin dadka ka soo jeeda qoomiyadda oromada ee rabshadaha iyo banaanbaxyada ka wada dalkaasi abiya axmed ayaa waxa uu mar walba isku dayaya inuu xoog iyo awood ku maquuniyo iyaguna waxa ay sheegayaan in tigreegii oo isaga ka baawar badnaa uu awoodi waayey in uu xoog ku maquuniyo waana la celcelin karaa waanana nololayn karaa balse rabitaanka annaga unbay ugu dambayn noqon doontaa ayay ku doodayaan dhallinyarada kasoo jeeda qoomiyadda oromada ee loo yaqaano kayro kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey dalka Itoobiya oo maalmahani ay dib uga qarxeen qalalaasay u kale iyada oo gobollada oromada iyo walayta ay ka socdaan rabshada iyo banaanbaxyo xoogan taariikhdu waa 19/08/2020 kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey Itoobiya oo faahfaahsan aan ku bilownay dhammaan gobollada oromadu ay degto waxaa maanta ka socda mudaaharaad iyo waaweyn oo ay kaga soo horjeedaan taliska addis ababa waxa ayna ku dalbanayaan in lasoo daayo hogaamiyayaasha shacabka oromada jawaar maxamed baqala gabra iyo daa-uud ibsa sidoo kale waxaa la sheegayaa maalmihii lasoo dhaafay in ay jeelka loo taxaabay lama magarso oo horay u ahaa madaxweynaha gobolka oromada markii dambena ahaa wasiirkii gaashaandhigga ee dalkaasi Itoobiya iyada oo maalinnimadii shalay ay taariikhdu ahayd 19/08/2020 uu abiya axmed nin la sheegay in uu magac oromo wato balse uu yahay axmaar uu u magacaabay wasiirka gaashaandhigga dalka Itoobiya maalmahan shalay iyo daraad iyo maalintii ka horreysay waxaa ka socda gobolka oromada banaanbaxyo iyo rabshada xoogan iyaga oo wadooyinka waaweyn ee xidha dalka Itoobiya ay banaanbaxayaashu xidhayaan sidoo kale ciidamada booliska caadiga ah liyu booliska iyo qaar ka mid ah ciidamada militariga Itoobiya ayaa waxa ay buureen dadka rabshadaha iyo barnaamijyada ka wada dalkaasi ka soo jeeda qoomiyadda oromada baraha bulshada ayaa waxaa si weyn loogu faafinayaa ama loogu arkaya ciidamada dareeskoodii qaba oo la hawlgalaya dhallinyarada kasoo jeeda oromada ee loo yaqaan qayro ciidamada dareeska booliska iyo kiliyu booliska sidoo kale dareeska militariga wata ayaa waxa ay xidhayaan wadooyinka waxaana la arkayaa sawirro baraha bulshada lagu faafiyey oo muujinaya iyaga oo wadooyinka geeda ku goynaya sidoo kalena dhagaxyo waaweyn dhigaya waana laamihii amniga ee dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya kuwaasi waxa ay si adag uga soo horjeedaan sistamka abiya axmed uu wax u hogaaminayo iyada oo dad badan oo dowladda u shaqaynaya ay ku biireen mucaaradka sidoo kalena ay hadda ka qayb qaadanayaan rabshadaha xooggan ee dalkaasi ka aloosan maalintii labaad waxaa gobolla ka mid a Itoobiya oo ay ugu horreeyaan dhulka ay degaan oromadu iyo sidoo kale walayta waxaa ka socda banaanbaxyo iyo rabshado aada u ballaaran kuwaasi oo lagu laynayo dadka u shaqeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale laamaha amniga ee ka amar qaadan
يا أبي أحمد ما أنت أو أي تاريخ دو طاي سقال يو تبانك بيش استيداد هذا وحا أي ورر كان سوغار يا أي شيء يعني إن نحل سركا هاي الدولة دا أبي أحمد وكسو جيدة أرمضا بل سمك عيسى عنان هلين أرمى استران مك عيسى هورانا ويا هاي دارين إنو حلكي إسكا عاسيلي إسا غواو كبيرة داد كرربشة دا كوادة دالكاسية وحال الشيء يا إن حل سر أو هاي أو هنيك أو قدام بي هذا حل مهم كهية ذلك إيطاليا إكسو جد قوم يد أرمدا إنه ما تكون واقع إنه حل قاسيس كعسلية ونيك قدام بي قوم يد أرمدا حل سر كهية ذلك إيطاليا إنتي هرا أرض وحياة هاي وحياة جوس عسلية أما وحل كله قاضي أما الله حلايا حالدو آد أي أقصد هاي وحنا برا برشاد الله وفافنا يا ضد قبرنا برا يا دواعي آدو وين يا كواسي أو أيسو قارين كدي مركز دجال هولماني أي دحمرين ضد كرب شدا وضع يلا ما أمني جالس ضد توس كا وجا عمر قتا بي أحمد جوال كشعوب تكافرت أي يا جرا وحاك سعد رب شدا يا برنا بحي حوجنا وأنا مالها إذا ما ذي توبيا لبعض ضع وجبدن كجستنا قم يدا والله تايا وح أي دون إساء إلا سيا كل لا أو أي شان مدحوين إيا سيستم دولي أورنا ما إسترانا وحاينا شاقان الرنداز دي أبي أحمدين مركي هوري وكل هشي يكدبنا أو هشي إسكي أغا بحايا بنام بحيا إيا الربشة دهات وواوين أي وضان إيا غانا وحالاقو فاسحي إذا مدن مرلة تريقة إيا كواسي ده قاركا وطوابران إيكو فياد عصا وحاينا كاللايان داد آدو ترابضان وحاي سواتورا هيان أبرا بلشة ده أيكو فافين أيان داد كتناو عيضا هالستغبا إيا سيدوكو waxay ka socotaa gobolka shucuubta konfureed gaar ahaan qoomiyada walayta kuwaas waxaa loo geystay dhibaatooyinka ugu badnayd waxaana lagu fasaxay ciidamada Itoobiya ee sida gaarka u tababarana iyaguna waxa ay sameynayaan rabshada iyo barnaabaxyo ay kula dagaalamayaan ciidamada iyo cid kasta oo u shaqeysa dawladda uu hoggaaminayo Abi Ahmed hay'ada xuquuqda aadanaha ayaa waxa ay ka hadleen dhibaatooyinka ka socda dalka Itoobiya waxa ayna sheegeen Abi Ahmed inuu faraa kula jiro dhiga isaga oo ay sheegeen in la gala noqdo bilada nabad adduunka ee dhawaanta la siiyay Abi Ahmed ayaa la sheegay in uu sanu qalmin in uu haysto bilada nabad adduunka maadaama uu dambiye dagaalka geysanayo wadanka Itoobiya isaga oo lagu eedeeyay in uu dhibaatooyin iyo arrimo bilaa aadminimada ka baxsan kula kacay qoomiyadaha oromada iyo walayta kuwaasi oo dad aad u tiro badan laga xidhxidhay kuwana ay dhinteen kuwana ay dhaawac la jeefaan ilaa iyo xilligan oromadu iyadu waxa ay wacad ku martay in ay xoog adeegsanayso ayna Abi Ahmed isdhaafsinayso oromo way madeysan tahay dhamaanteed hal dhinac ayay u wada jeedaan gaal iyo islaana mana kala laha qabiil waxa ayna meesha dhaafinayaan in Abi Ahmed uusan dib u soo laabanin waxayna sheegayaan inay keensanayaan nin ayaga ka amar qaadanaya oo kasoo jeeda qoomiyadda oromada waxayna ku doodayaan in ayaga rabitaankooda markii hore Abi Ahmed uu ku imaaday haddii sida ay rabaan uu u shaqeyn waayana inuu meesha ka baxayo oo qof ayaga rabitaankooda ku shaqeynaya uu meesha imanayo Abi Ahmed markuu iman hayay xilka ra'iisul wasaarannimada waxaa ka mid ahaa dadkii ku soo dhaweeyay ama oromada ku qasbay inuu xukumo ninka hadda u xiran ee lagu magacaabo lama magarsa kaasi oo qoomiyadda oromada oo rabshada waday ku qanciyay inuu isagu uu mas'uul ka yahay wixii dhibee ka yimaadana uu asagu tuunka saaranayo maadaama oo lama magarsa oromadu ay aad ugu qanacsanayd waxay oromadu ogolaatay hadalkiisa sida ayuuna ra'iisul wasaar ku noqday Abi Ahmed balse ninkii lama magarsa ahaa ee Abi Ahmed meesha kan ay maanta jeelka ayuu ku jira madax badan oo oromo ah iyo dad ay aad ugu qanacsanaayeen way xidhxidhan yihiin kuwa kalena waa la dilay xaaladu aad ayay u qasan tahay waxaana suurtagal ah in dawladda Abi Ahmed ay sida ugu dhaqsiyaha badan meesha ay uga baxdo iyada oo qoomiyadaha kala sida Tigreegana ay iyagu go'an yihiin Abi Ahmedna uusan deegaanadooda ka arriminin gobol kasta tuulo kasta magaalo kasta oo ka mid ah dhulka oromada maanta ilaa iyo shalayto wax dhaqdhaqaaq kama jira waxa ayna u xidhan yihiin dadka ka soo jeeda qoomiyadda oromada ee rabshadaha iyo barnaamijyada ka wada dalkaasi Abi Ahmed ayaa waxa uu mar walba isku dayaya inuu xoog iyo awood ku moqoonayo ayaguna waxa ay sheegayaan in Tigreegi oo asaga ka baawar badnaa uu awoodi waayay inuu xoog ku moqoonayo waana la celcelin karaa waana nalalayn karaa balse rabitaanka annaga unbay ugu dambayn noqon doontaa ayay ku doodayaan dhalinyarada ka soo jeeda qoomiyadda oromada ee loo yaqaano Qeyro.